داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه لا مغالا دين عصب والله وحي هيد سواب خريب بي هيد سواب خريب بي هيد سواب تي مانشستر اي كودي دي عيارتوغا هاري مقواي وحويان هاري مقواي قاد اركيسان ما انت مانشستر عيارية سواب تي اي كودي دي مانشستر دان وحكا غاش تلمامو وحاد اركيسا وادلا يابيسا وحي سواب انو ياب بدن بي هيدو عيارتوغا ما انت هادا در مانشستر عدن وواد مقواينا يان مقواي مقواي بان غادن اي اركان وحكا لويان ما عم قدر نوحو لي ار مقواي وحلا بغبا كرايو ار نكايا ار شب ويان با كاسدو قدال كوچو نرق با قدال كوچو واروحان كود درسانا يما بير با ميسا جيد با قرانك غبحي مايا جيد قرانكو مايا لو بيرنا قرانكو ما تالا وحوات كود درسانيسان او دافلاتي هو هاري مقواي قالي قاد دوني دا دفاع وقالي سن دوني دو ويان لكن هاد داكور مانشستر اندو حيكو دي داي ارين لياب لأو غصرو كهارنا مينيسا ار مانشستر دي بدنا واحد مقوي كو دي دا هاد ارك هاد داكور لعاق هاد داقالي يكو قاتين بريقا وحجر بيكو قاتين كرين لكن وحي صوبتي كو دي داي ايا صوبك هايا بيني سو يا ار مانشستر سو كنت بتارانا نانا مشكينا كانون واحا كاقب غادنا ايا هو يقا سبورتي كفاشيون اسمان سبورتي مقدشا كو يالا فاشيون كو يقا تكيليسان سبورتي يتكيليسانو بل قارو حرمه كردوني مقدشا كو ليهين هذا القناة كوسوتا يساعد فضلا سبسكرايب نو سار شانل كينا سبورتيغا هذا توبري هورا كوخو كوبدا عقتا اي مانشستر يونايتد نيكا لوغو ماغاابو ديفيد مويس ايا كاشيكيي سببتي وين اي كو ديدين اني قاتان هدا كو هاري ماغواي مانشستر هدا هو عقل عق قالي كو قادتي هاري ماغوايو لعق الا يا 80 مليون غاريسا بينك كو قاتين وحانو نيكا نوقدي دفاع ugu qaalisan kamal daariga mu noqdo yaruntina difaaca kan waa ka soo baxay shaqadiisa todobaadka kanu manchester dhanba wada magwaayeynaysa markay chelsea ku ciidanay maradu kariideen waxay aad u amaanayaan moriyaba amaanay chemi karagaba amaanay gary neville ba amaanay qof kastaba amaan ninka liraado magwaayo aad iyo aad buu ninka u halis badan yahay difaaciisa runtii waa shaafiyay manchester united oo kalsooni wadan badan buu ka dhaxawray manchester runtii manchester xilli ciyaareedkii hore markay kooxaha waaweyn gurgooda kula ciyaareeyso shabaqoodu gool hal mar ka badan kamaan u laashan hadda fiir xil ciyaareedkan hal kulan weyn bay durba garoonka Old Trafford kula ciyaareen koox weyn oo lixda sar kamida durba shabaqoodu way ilaashteen waxa lagu leeyahay sanadkii la soo dhaafay kulamada Manchester United ay Old Trafford kula ciyaareysa kooxaha lixda ugu sareeya Ingiriiska Manchester United marka loogu yimaado kooxaha weyn ka ila ciyaareen sida Arsenal Chelsea maxaa leeyahay Liverpool City Tottenham markii kooxaha weyn gurooda sanadka hor ku martay qaadis baa lagu leeyahay Manchester kaliya hal mar un bay shabaqeeda gool ka ilaashatay inta kale gool laga dhalinay bal fiiri sanadkan durba magaway baa yimaaday oo wuxuu yahay hore ka muujiyo Chelsea baa gool loo diiday waa ruux yar Abraham Benkina iyo Bulisic kiino la laabto yiri Jaruud ka adeegaysaano waa ka difaacday goolkiisa marka ninkan qatar waa ninkan Leicester ayuu wuxuu yahay muujiyo ku muujiyay marka waa nin Manchesterisku ay aad u jecel yihiin waxa weeyaan todobaadkiisa ugu horeeyna dadku waa wada shaafiyay runtii difaaca Manchester wuxuu ka dhigay mid la loodin karin oo waxba laga qaba karin durba hal kulan shabaq Old Trafford durba uu ilaaliyay Harry Maguire hadaba tababaraha hore kooxda Manchester United waxaan jiray ninka lagu magacaabo David Moss ayaa sharxay sababtii ay u diideen yaani loo diiday Manchester u diiday in Maguire markuu macna ka ah Manchester inuu keeno ayuu hadda ka dhaadhici yaani saxaafadda ka sheegayo Moss ayaa ku dhawaaday in ka kanu lacag yar ku soo qaado laakiin lacagta yar waqtiga Manchester ka faa'iideysay waayeen oo maanta bay ku lacag beereen United ayaana waxa ay la yaabeen in ciyaartoogoodu Maguire wax badan ay ku qaadeen kooxdu la qabsado maxay la durbatabaadka waxa la arkay sidoo kooxdu uu ciyaarayay hadaba Moyes oo laga ciiray United 10 bilood uu toobar ah ka dhigay sanadkii 2004 ayaa sharaxaad weyn ka bixiyay sababta uu go'aansaday inuusan la soo wareegin Maguire markaas oo uu joogay kooxda Sheffield Maguire joogay Maguire markaas Sheffield uu joogayo hadaba sababta qariibka ah ee Moyes uu sheegi doono adu wad la yaabi doonta war waxa la yiri Moyes ninkan maanta lacagta badan lagu beelay shalay adaa qaadan karin marka tababar Manchester hayde ninku maxaad ku diiday markuu Sheffield u ciyaaray war maxaad ku diiday baa la leeyahay isagoo la hadlay Talk Sport wuxuu yiri isku ma diin buurin aan la wareegno laakiin waan la soconay xaaladdiisa waqtiga ka waxaan la socday xaaladda ciyaartooga ka ciyaarto horyaalka heerka hoose oo markii ay aanu Everton joogay waan soo saari jiray ciyaartooga waxaan ka mid ahaa team ka hel oo kale waxa uu aragay aan soo saari u leeyahay Harry Maguire wuxuu ka mid ahaa uu leeyahay ciyaartooga indheegu ay qabteen waqtigan Manchester joogayo aan la dhacay wuxuu ciyaarayay kulan Sheffield ay ka hor imaanaysa kooxda Preston North End waan daawaday waxaan u ciyaaray isagu si fiican laakiin waqtigaas asagu wuxuu lahaa wuleeyay daba aad u weyn daba aad iyo aad u weyn buu lahaa yacni qaybta dambe waxbaaba lagama qaban karin buu leeyahay waa ka weynaa marka waxaan isiri u leeyahay in hadda sheebkii sidaas u xuyaa ee aad ka u culus ee qaybtiis dambe iska weyn tahay hadii uu sii cuslaado
waxba lagama qaban karo leeyahay ma ciyaari karo marka wuxuu ku leeyahay David Moyes sababta aan u diido waxay ahayd inkastoo waxa uu sheegayo laakiin sida uu leeyahay wuxuu leeyahay qaybtiisa dambe weyneyd sababta aan u soo qaadan weyney buu leeyahay Harry Maguire wax kale maan ahayn Birubiliga ka waxyaaba aan ku diidna waxay ahayd buu leeyahay Harry Maguire qaybtiisa dambe ayaa aad u weyneyd buu leeyahay sababtoo ah qaybta dambe waxaan kala jeedaa ha hey hum yaha waa ka meeswa naga dhaaf warkaan ugu celcelinay Ilaahay amarkii meeshaas ka weyn darteed baan ku diidnay buu leeyahay waa sabab qariib ah in ciyaartoy lagu diido qaybtiisa dambe oo weyn waa wax yacni yaab laba yahayd markaad aragto uu leeyahay waxaan iyada iska leenahay waxaad iska leedahay ilaa intee ayuu weynaan doonaa Harry sababtoo ah markaas aad buu u yaraa yacni asoo aad u yar baaba qaybtiisa dambe saas u weyneed oo u cayilna waxaan ku fikirnay uu leeyahay war ninkan haddaan hadda keenno maxa kooxda arrimuhu kasii daraban istinri bal hadda ka waran baalir ninka 80 milyan baa lagu qatay waana ninka ugu qaalisan dunidu todobaadkan waa cadaradu dhigwaad aragtay ciimadiisa garabku ku haysta baalir ciimadiisa ugu garabku ku haysta ninka hadda ka hor tiri dabadiisa weyn oo aan ku dhaafnay aad tiri waa ka yeen nin laacid ah oo qatar badan ku soo baxay maxaad ka leedahay Moyes Baley hadda jirkiisa ka waran war hadda waa ciimadiyan buu leeyahay hadda qaab dhismeeska jirkiisu aad buu fiican yahay waxba ka muusan bedelin qaab ciyaareedkiisa markii aan tagay United oo waxaan haysanay Vidic Ferdinand Evans Kane Phillips wa Philip Jones Smalling baan haysanay Ulysses dartid inaan soo ibsano difaac dhexe oo da'yar ah maanu ahayn waxaan u baahnay waqtigaa uu leeyahay Maguire ayaa isna waxay u ahayd inuu safar dheer u maro ya yaani Manchester City diiday oo hadda markala ku qasbay in iyagu ay soo doontaan oo ay gataan hatta Alex Ferguson ayaa hadda koor telefoonka wacay Maguire oo u sheegay inuu yahay nin fantastic ah waxaan u sheegay hadda koor markuu Maguire markay Manchester leedahay daba inuu lahaa ninka ku diidnay ya oo weyn darteed ya ayaan ku diidnay markay leeyihiin Maguire waxa uu wacay Ferguson oo yiri war adoo mustaqbalka difaac khatar badan noqon doonta waanu noqday maanta koox weyn baan ku soo doonan doonto yiri Manchester City baan soo doonatay laakiin wuxuu aaminsan yahay David Moyes hadii markaas uu ku soo dari lahaa kooxdiisa Manchester ninka la yiraahdo Harry Maguire uu ku rafaadi lahaa wararka sida uu hadda kooxda ula qabsaday oo aan la qabsan lahayn buu leeyahay markaasna wuu yaraa kooxduna difaaciye badan ayaa ka buuxi buu leeyahay marka tababarihii hore Manchester United David Moyes waxa uu leeyahay Harry Maguire mar hore Manchester la keeni lahaa laakiin qaybtiisa dambe oo weyn darteed baanu loo keenin buu leeyahay waa arriyaha Maguire yaa wariye Maguire maraday kariyeen ba Ilaahay amarkii Moyes uu leeyahay dhiko waan qaadarabni war ninkoo waa qaadar tiin maxaad ku qaada weydeen warku qaybtiisa dambe weynayd buu ninku yaa waan la yaabnay cunug yar hadda geedi qaybtiisa dambe saas u weyn tahay siduu hadhow ordi doona ka yaabaneen buu leeyahay marka Harry Maguire waa laakiin hadda nin qatar badan oo Leicester buu la raaxaysto waqti fiican ku qaatay Manchesterna waxay ka dhigtay difaac ugu qaalisan hadiigo dhanba wada Maguire Moyes xataa todobaadkan madaxa buu u ruuxay Jose Mourinho wuxuu ma taqaana kalsooni weyn buu ku soo koray ninka kan difaaca Manchester kalsooni weyn ayuu ku soo koray Manchester tii cabsanaysay ee fulida ahayd buu leeyahay hadda difaaca looma cabsan uu leeyahay gool laga dhali karo maxay yeel uu leeyahay Maguire baa jooga xataa Garnavir wuxuu leeyahay wallahi buu ninka waa nin qatar badan buu leeyahay todobaadkiisii ugu horeeyay waa ishaafi buu leeyahay Garnavir oo legend ka Manchester wuxuu leeyahay ninka waa nin qatar badan buu leeyahay waa nin aad iyo aad u qatar badan oo runtii difaacin wax badan buu ka bedelay buu leeyahay runtiina waan jeclahay buu leeyahay Harry Maguire sidoo wax uu yeelayo xataa waxa ragii ka hadlay kamid ahaa isaguna Paul Pogba waxa la yiraahdaa Pogba waan ognahay gafuurka ku taagan oo Real Madrid baa lagu diiday wad calaysan tahay waxa la leeyahay Maguire ka waran ciimadiis garab kuma haysan tahay ma ku haysan kartaa baa la yiri maaya ma yiri Maguire wax kale wayan buri Maguire buu yiri wax kale wayan Maguire wuxuu u muuqdaa inuu hoggaamiyaha kooxdaba inuu yahay sida hoggaaminimo qaab hoggaaminimo uu leeyahay uu leeyahay Maguire aan san arkay hada mustaqbalka dhaw ninkan Manchester kaptankeedu waa la wareegaya ninkaana u jeedo ninkan libax wayan ninkan ka waa kaptanka Manchesterna waa noqonayaaba xataa mucaaradka kooxdu ayaa xataa mar cunada ku tuuray markay Manchester ninkan u qaadatay Pep Guardiola wuxuu ma taqaana runtii anaga waa rabnay uu leeyahay ninkii reedu Harry Maguire laakiin waa laga awood batay uu leeyahay yaani Manchester baa nagu guuleysatay laakiin waxaan u hambalyeynayaa ur Manchester maxay runtii waxay qaadatay uu leeyahay ciyaartoy qatar badan da'yar xirfad badan difaac asha fiican speed badan bay qaadatay uu leeyahay difaac baa ku dhacay uu leeyahay Manchester waxaan ugu hambalyeynayaa wuxuuna Manchester ka dhigay ur Guardiola Maguire inay qaataan wuxuu ka dhigayaa Manchester buu leeyahay inay tartan sanadkan durbar Manchester waa bilaawdayo 4 gool bay ka kiciyeen jir sanadkan ay ku ciideysteen marka wuxuu leeyahay Guardiola baa cadeeyay Guardiola wuxuu yiri ma taqaana ninka Manchester wuxuu ka dhigayaa koox tartanta durbar waa la wada arkaa Manchester u muuqato kuwa tartamay sanadkan kan markay 4 jir ka kiciyeen xataa inta san oo Liverpool ciyaar wuxuu yiri lacagtu waxba ma ahan laakiin Manchester ciyaariyahan weyn bay la wareegtay u leeyahay lacagta ay kula wareegtay iska dhaaf u leeyahay laakiin Manchester ninka ay qaadatay
مقوي سومان ها مقوي واخطر بوليه وحن سرجينا ولا ما انت ان مانشستر لا عيارينو ان مقوي وسصفي عن عيارين بوليه هدي كلا جول بو نو ديدين ان دالن بوليه جول كبو نو ديديا با ان ان كدلن بوليه ايبل يدو ليفربول كو دبنيد ان متى قانا مانشستر جول كدليسو هدا مقوي كينسدان وله ان كلا يدو هندسن وحن رجينيا سمانتا انو سفي عن عيارين لكن وان فانتاستيك بوليه مقوايو نصيب عن ضروري جيري حتى وعسو هلي فانداج وحو فانداج قديسو وحو نقضي دفاع او قاريس دنيا مو نقضي وبوسكا ويقال وريق بولا يحي وحان سو رجيني ولا يحي مقوي انو نقضو نين كسو بح الشقدي سو انو كو مشغولين لعقاها بدن الا قصو بحي من معافد من معارض والله وضع اماني هاري مقوي تذوات كي سقوه ريلا حتى معارض كو حاها سو مالي ذا تاقيرا ايو متى قانا معافد كو باع مادي كو ذا توري مقوي لكن اقول صوب تسبال لو دي هادا كورو ان او دبال الوين لها درتيد با الله شاقي ان او ايمان كري وايي مانجستر هو مويسا ولا يحي وار مانجستر ايدوكو مالاح مادات كافي فيرسان مركو كوحدو كو صوب بيريو